هنجبادن يو اسمقي قينتن لكنا دانو ارتما قرن يو حقو كسعود بخر حن إيا الشعب حنو يسن عايون باب برتيس كأصلا لكن برا الصاب إيا الشعب وناكسني دي كلمة ده هاسيكو مغرح هدي مقالة بورو مكو مشغوليان دي شقادة دي أردن بوح يكون مشغولي مقالة بورو ميو انت يلا قرب الجوك تلقوا هذا الهيو ون هدي آد كفوق ناتو دي هذه أنا واحد يكون نقول ما بيكون نقول دوت شعب قبل كاودر جبتي حريت أنا وحلاه واحد الله بقى الله يسقوا هنجبو أو بير بالله أصل يا الله يرادا هنا ده بخر يا شعب إصنعي بخر حن يا شعب حن إصنعي من بابرت إسكا أصلا لكن برا الصاب يا شعب وناكسني ده كلمة ده هسيكم أروح بدنا مركا كل سياسية وسياسة غلبة سياسة بحسب كل مية وكو شعب كيس ودا ديدي وبلدات كاغا يسسيغينا كور قدوميها حسبيا معارض كا هو الدنيا القبل كا ودول مدن روبل موسو حوش ومات واربعين تلاها دي ايا وحاو دوقي كوليس الديجان كا وكوبو قادي قادي كعسوب اي ما تسوبا ديجان انتا مقالة بورما دقمة بورما مايركا دقمة بورما يا كوليس الديجان كا iyo dhamaan guddida fulintaba waxaan u hambalyeynayaa iyo dadweynaha shacabka degmada Boorama dhamaantood aan qalabka quruxda badan lay soo iibiyeen ee cashuurtii dadka ay ka qaadayeen danyarta ay uga soo iibiyeen si ay ugu horumariyaan wadooyinka xafladda maanta magaalada Boorama khayriyada lagu qabtay aad baan u hambalyeynayaa aan waana qalab ay degmadu aad iyo aad ugu baahanayd aan kullayna wax badan bay ka qaban doontaa aan wadooyinka iyo horumarka ka socda marka maayirka iyo goliis deegaanka waan ku hambalyeynayaa dhamaantood talaabo xagga wanaagsan loo qaaday weeyi waxa kale oo dhinaca kalena mudane Roble waxa uu sheegay magaalada ay ka jirto biyo-la'aan baahsan waxaana uu taasi beddelkii uu golaha deegaanka uu farta ugu fiiqay soo jeedinaya golaha deegaanka inay ka hawlgalaan magaaladan biyaheedu waxay marayaan meel khatar ay marayaan biyo la'aan baahsan baa ka jirta magaaladii Boorama aan guud ahaan aan dhibaatada ugu weyn ee hadda magaalada Boorama taale dadku isweydiinayaan waa biyo la'aanta oo muddo dheerna la daawanay runtii cid gacanta ku haysay ee xukuumadii mas'uuliyadda haysay shirkad Prefada ayaa gacanta ku haysa iyo golaha deegaanka iyo dawladda marka xukuumadda de mas'uuliyadda waxay saaran tahay xukuumadda dhexe mashruuc la yiraahdo SDF oo 6 sanadood ka socda galbeedka magaalada Boorama oo ilaa hadda aan taaba gelin oo run ahaantii inuu fashilmay u dhawdahay magaalada Boorama ay ka biyalaaday waxa xukuumadda kulmiyay ee markii labaad soo noqotay aynu u tirinaa markii da labaad 6 sanadood oo bariishka yare jaamacadda Cumuud boqolka mitira iyo biyaha aan weli soo gaarin ee SDF ee magaalada ka raadan tahay oo markasta malaha 9 jeer ay wasiiriyo madaxweynuhu ku xukunka tageen wax ka soo naasacadina ayna jirin gudoomiyaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka wadan mudane Roble Muuse Xoosh waxa uu ka jawaabay hadal maanta ka soo yeeray bara saabka gobolka awdal bara saabka cusub ee gobolka awdal run ahaantii ah bara saab in muddo yar oo kooban jooga muddo wax lagaga sheega aan weli gaarin hase ahaatee sida uu aan ka arkayno uu ku jiro degdeg badan uu ku jiro bara saab degdeg badan run ahaantii uu ku jiro u eg yahay bara saabka waxaan xasuusinayaa oo u soo jeedinayaa bara saab dalku sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay dastuurkana cid ka sarreyn kartaa ma jirto cid sharciga gacanta ku qaadan kartaa ina ma jirto walaa bara saab walaa madaxweyne walaa wasiir shuruucda dadka u dhaxaysa oo kala hagta cid aad birta ka asleysayna bara saab jiri mayso ciddii sharcigana maxkamada u samaysan ciddii dhexad gudubyo lagu arko maxkamada inoogu xil saaran bara saab cusub baa too qurba ka yimiday waxaan leeyahay arrimaha qaarkood si taxadir leh oo ka fiirsasho leh u gudo dadku shacabka lagu soo magacaabay waa dad aad garanayso waliba tolkaaya
hanjabaadan iyo ismaqiiqayntan leekina daan horta ma garanayo xaqu ka socdo fariimaha lagu keenay barasaab aan iyan wada qaadan waan asteexo inaan isgaranayo inay tahay kulli siyaasad baad fulinaysaa oo siyaasadda xisbiga kulmiye ee talada hay'ad fulinaysaa haba saate dee kolka tirada Birtaaniga aslaya cidii xadka soo dhaafta haday cidii xad gudubto dee maxkamada ay nooleena odaygi gobolka tahay waan kugu ixtiraamayna gobolkana wuxuu u baahan yahay horumar ballaaran buu u baahan yahay baahiyo badan ba haysa biyaha saamaanta ugu daran biyaha inaad ka hawl gasho oo iyana siixa kugu soo jeedinaya gobolkani ma aha magaalada Buur ma kaliyeed ma aha gobol gobolku waa degmooyin fara badan oo ka kooban yahay haday magaalada Buur ma kugu mashquuliyaan de shaqadaadii oo dhanba waxay ku mashquuliyeen magaalada Buur iyo inta ila qurbo joogta lagu hadalhayo uun hadii aad ku fognaato de adigana waxay kugu noqon isqaan bay kugu noqon doonta bara saab degmooyinka gobolka dhibaatooyin badan ba ka taagan oo wadala wado xumo u horeeyso waxaan ku soo jeedinayaa odaygi gobolka tahay gobolka baahiyihiisa iyo horumarkiisa iyo hawlaha ballaaran ee odayga u tahay ku mashquul xil iska saar dhinac kaliyana ha ka eegin fariimaha shacabkaagana kaa soo gaadhayana dhinac walba ka eeg maanta ilaahay dee nin gobolkii oo weliba tolkii u soo magacaabay baa tahay cabsi badan bay ku geliyeen wax cabsi oo badan ee gobolkan ma taalo gobolku waa gobol nabadgelyo marmar xaalad iska yar dhacaana si odaytinimo leh oo waayeelnimo leh ku maare yeyna kugu odhanin dee siyaasadda xisbiga kulmiye qalqalafsan waan aragnaa kulliyiiba shacabka isla keedan yihiin laakiin adiguna dee durbaba ficiladan ka arkaynaa maaha kuwo shacabka soo dhaweeyeen bal adiguna arrimaha dib isugu noqo oo hagaaji baan ku odhan lahaa aad baad u mahadsan tihiin shacabka gobolka awdir ee goobta xariirtaana waxaan leeyahay wax dee loo baqo oo la isugu hanjabo oo bir baa la iskaga aslayaa loo yidhaahdayna dee bokor iyo shacab isnacay bokor xun iyo shacab xun oo isnacay unbaa birta iska asla laakiin bara saab iyo shacab wanaagsani dee kelmadahaasi kuma qurux badno marka kulley siyaasiyan waa siyaasad qallafsan siyaasadda xisbiga kulmiye oo kuwa shacabkiisa wada diiday oo bal dadkaaga aysan seeginaan ku odhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdirasaaq cumar miicaad owliyo telefishinka c b a Buur. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121